abi axmed oo dhahay qofkii ku soo xadgudbo kadiyadda iyo dhulka etbia dhgytaa qofkii etobia kusoo xadgudbo dhulkeeda military ahaan ayaan u burburinaynaa ayuu si toos <laughs> ah maanta asagoo uqubena dadkiis udhahay

u ka samaynayo dulka somaaliya sxadgudug dhul dadow iyo kadiyad dad kale so maah waxyaabaha kale hadalkiisa ku jiro a ujeedaan a mia ethobia weligeed dal ma aysan ku dulin fr weligeed dal kuma dulin mana qabsanin annagane qofkii nugusoo xadgudbo isku dayo afaaraas inuu nala soo galo yan talaabaa ka aadena waxaa rabaa inaan wax ka soxo ningaa odaga abi amed kadhacay magaalada mqdisho i gaar ahaan eybaha kofurta somalia etoiankii soo galay ak kun ee somalida la dilay waxaaso dan caalamka iy unk iy mara i jin meel walba waxa uga diwan gashaan inuu aha duulaan qaawan oo ddal kale ku aadaya diwan samar markuu ku duulayy afghanistan iyo ira iyokuwet iyo vietnam iyo krea wa isla maraykankan oo asaga ficilkas sameyey congaresska waxa u diiwan gashan waxaaso an ina ahayeen us invn dulaan marakana uu sameyey ayaa udiiwan gsan marka ninkan weyn orewsaaraha ah wuxuu nala soo hor istaagay ayaanba aniga la yaabana aniga waxaa mesha uga jeedaa qof xanaksan oo wax a ku ukufri fura ya buuq u ku furan ya aya ujeeda bamdaa rabaa dalinyarada soomaalida ah orta dalka keliya maanta

qwate libnan yeman e libia waxaano dan so colaado kama socdaan hade dal deris ah oo militery ahaan habeen iyo maalin soo fargashto sida anaga nola soo fargashto ma jirto tusaalo kale a idin soo qaadanaa dalka afghanistan waa dal aad u weyn lakin bad male ayigo afghanistan manta waxaa ka taliyo qoladan loo yaqaana talibankaa ka taliyo maraykan laba sano ka hor ayaa iyadoo la huruurdo habeen sardexe iskaga soo cararay ugu soo baxay maraykankii wuxuu kasoo tegey hub fara badan oo ay ku jiraan diyardo tangiyo iyo dababadka kale ee militriga isticmaalaan oo taliban malin daxdaas ay soo bandigeen ayago ku gaardinayo maxa idinkusoo qaadana marka taliban ya loo malayna somalikaboy inu bunbuuninay ama uu jecel yahay taliban ma aha taariikhda inaa xusno a muhiim ah taaliban sidaa otihiin labaatan iyo dhoor sano ayaa jugta lagu haayay aa la rebay dalkaas in laga saaro bureh galeen burihii waxay kasoobaxeen isla habeentii maraykan uu ka cararay afghanistan laba sano ka hor ayay soo baxeen islamarkii magaalooyinka waaweyne ay absadeen taalibanwaa dera taayaaitan wa dris la tahay bakistana kami a iina a mi a dalal fara badanoo awoodle oo newclearleh ayy deris la yihiin dalal fara badan oo maanta lejan waaweyn ka ah dunidan ayay deris latahay

iran waxay damacday meel yaroo iyobiyo yar oo webi camal aadi xare eh ayay damceen inay afghanistaanka xoogaa wax ka qaataan iranta iyadoo afghanistan weydiisanin dabajeexa meel lala fuulay si xabad loogu waday iran waa carrartay maxaa idinku soo aadanaa tusaalaha taliban waxaa idinkusoo qaadanaya midnimada iyo hal hogaan oo saas u socdo inay muhiim u tahay difaaca dalka annaga wax meesha na dhigay oo aan shuba noqoni hubo dianooniilmaqaana iloa ti s galoa baoani marka qaar luuaddan ana k hadla ku asbana ma dad waxaa ila socdo markaa dila dahdii indhaha kala furaayo udegeysanay ire somaliya habeen walba cadowga wu soo galaa wuu ka baxaa dumarkaada kofsadaan way baxaan diyaaradaada keensadaan xoola dhakatadaada laayaan way baxaan geedahaaday gurtaan dhuxulaka hitaan aa maxaa markana dhigay meeshaas oo sidii taalibaan oo kale a dalka u difaacan lanaaaa yir ma isyis sida dalalkan kale eejabuutidan maanta yar oo hal habeen ayada ambo hada gaari qaadatid aa aa as inaa ugu hex bii karto dalkadambjabuuti lagu sheegayo dambjjabuuti lagu sheegayo waa karaan kasoo bila ila barka led aniga maxaana loogu soo dhawaadaa mida na dishay ayaa ku sheegayaa dalinyaro wiilka iyo gabada ila socdo daaur waxaana dilay fahen la'aanta kadiyadda iyo muhiimadda dalka uu leeyahay yes mar walbo idinku soo celceliyaa qabyaaladda iyo naceebka kala fuqnaantan yxitaira qurbaha markay soogalaan soomaalida minnesotadan la joogo wa isburbursadaan tiktok isku bursadaan wadooyinka isku burbursadaan waa necab ynkaale adiga gaalka ka dhaadhici dadkan waa isu haystaan war ummadan waxay ku aragtaa qof muslin ah oo somali ah labadaas wax ka baxsan oo lagu yaqaan ha iyagii iscuulk walisu uqua muaayadihi waalisu uquua war yaa tahayn waaeaabbomayadanaasyadooda kale jirin calamadan bugta ah oo benta ah oo wax ay noo qabtaan aysan jirinwo war waxaasaa dalkii quruxda badnaay inuu shuubo noqdo la iska soo galo laga baxo waxay rabaan naga samaysaan dalka cadowga ah taasaa nagu kaliftay maanta haddii dhallinyaro majority ah oo midnimada iyo kadiyadda aaminsan ay jiri lahaayeen tan taalibaan sida taaliban looga baqo aanan afaarahooda loosoo gelin ayaa na looga baqi lahay marka hadalka abi axmed koley anigu wuxuu ila muuqdaa nin aaminsan wuxuu rabo inuuna dhihi karo wuxuu rabo nogu hanjabi karo iska daamiin a meel iska fadiyo nairobidaas isku burbursanayo caama bug wato adis aboda isku burbursanayo calama bug wato dadkaasuu ninkan u jeedaa oo wuxuu rabo inuu ka samaysan karo uu u malayaa asaga kadiyaddeeda adakusoo xadgudubtuduku dhahay laba askeri oo danab ah haddai ethiobiyadaas gasho waa idinku soo duulaa xamaraa duduminaa uu taagan yahay iyigana kumanaan gedo ha dhihin hiiraan ha dhihin baybakod ha dhihin